calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka subaxnimo calansida media waa subaxnimo khamiisa khudbad xasaasi ay noo soo saaro fadlan nala joog xog xasaasi ah sheekh shariif sheekh axmed oo afka furtay isla markaasina ka deeriyay sida ay u socdaan doorashooyinka qaranka madaxweynihii hore soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha midowga musharaxiinta mucaaradka sheekh shariif sheekh axmed ayaa walaac xog leh ka muujiyey qabashada doorashooyinka dalka oo cagajiid badan uu ka muuqdo sheekh shariif ayaa sheegay in si rasmi ah loo ogeyn xilliga ay bilaabanayaan doorashooyinka iyo xilliga ay soo idlaanayaan middaasi oo hubanti la'aan dalka halis gelin karta ayuu yidhi dalka waxaa ka jira xaalad doorasho oo aan la hubin xilliga ay dhacayso run waaye in doorashada ay bilaabatay aqalka sare laakiin aqalka sare oo lambarkiisa aad u kooban yahay waxa uu socday wakhti dheer oo ka badan 3 bilood aqalka hoose oo aad uga badan waxaa laga doortay 2 xubnood waxaa la ogeyn goorta si dhab ahay wax u bilaabanayaan ayuu yidhi lama ilaalin wakhtigii doorashooyinka taasi oo mugdi gelinaysa meesha wax u socdaan iyo meesha ay ku dhammaan karaan waxaa wada ognahay dhibaatada dalka ka jirta dhaqaale ahaan amni ahaan iyo bulsho ahaanba dhibaatooyinka ka jira waxaasi oo dhan waxaa fure u ah doorashada xor iyo xalaal ahay oo cad wakhtiga ay dhacayso ayuu yidhi ummadda soomaaliyeedna ay og tahay sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uuliyadda qabsoomidda doorashooyinka ay saaran tahay dowladda federaalka soomaaliya maamul goboleedyada iyo guddiga doorashooyinka labada heer oo ayagu gacanta ku hayaan habsami u socodka doorashooyinka qaranka waxa uu carabka ku adkeeyey in si dhaqso leh loo qabto doorashooyinka dhiman oo muddo dhac badan ku yimid isla markaasina ay lagama maarmaan tahay inay u dhacdo hannaan lagu kalsoonaan karo sheekh shariif sheekh axmed ayaa yidhi dalalka burburaya ee afrika iyo meelaha kale ee ku yaalla sababta ugu weyn waxay la xiriirtaa arrimaha doorashada soomaaliya waxaa dhibaato ku filan intii ay soo martay ayuu yidhi ugu dambayntii sheekh shariif sheekh axmed waxa uu sheegay in mar kasta oo lagu sii dheeraado xaaladda kala guurka ahi in fursad siin karto kooxaha argagixisada iyo al-shabaab oo ka faa'iidaysanaya hubanti la'aanta doorashooyinka qaranka si kastaba ha ahaatee canaan culus ayuu usoo jeediyey dadka gacanta ku haya doorashooyinka qaranka ugu horeeyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble dhinaca kale madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa lagu soo warramayaa in maalmaha soo socda uu bixi doono safar dalka dibaddiisa ahi kaasi oo ku tagayo uganda sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed cabdirasaaq maxamuud oo la hadlaya b b c da ayaa sheegay in farmaajo uu magaalada kambala uga qaybgeli doono shirweynaha loogu hadlayo xaaladda etoobiya iyo midda suudaan kaasi oo qabsoomaya 15-ka bishani aynu ku jirno ee nofembar ayuu yidhi wasiirka farmaajo oo dalkiisa gubanaya ayaa waxa uu ka qaybgalayaa dalal kale oo dagaal culus ka socday isla markaasina xal u raadinaya dalkiisii xal ayuu u waayey dalal kale oo suudaan iyo etoobiya ayuu xal u raadinaya wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in shirkaasi ay sidoo kale tegi doonaan dhammaan madaxda dalalka dhaca bariga afrika ee ku jira urur goboleedka igad 15-ka Novembar waxaa magaalada kambala ka dhici doono shir ay isugu imaanayaan urur goboleedka igad oo uu ka qaybgalayo madaxweynaha wakhtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa looga hadlayaa inqilaabkii ka dhacay suudaan iyo xaaladda etoobiya ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in muhiimadda shirkaasi uu yahay sidii looga hortagi lahaa colaadaha iyo qalalaasaha mudane maxamed cabdirasaaq oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in soomaaliya ay ku baaqayso in wax waliba lagu dhammeeyo wadahadal iyo deganaan safarka farmaajo ee kambala ayaa ku soo aadaya xilli xasaasiya isla markaasina ay soomaaliya ku jirto xaalad kala guur ahay iyo sidoo kale marxalad doorasho oo aan la ogeyn xilliga ay soo gabagaboobayso si kastaba madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaaraha waddanka etoobiya abiy axmed oo haatan dagaal adag kula jira jabhadda t b l f isla markaasina ku dhow inay qabsadaan caasimadda dalkaasi etoobiya si kastaba ha ahaatee madaxweynaha madaxa adag ee kursiga jecel isla markaasina dalal kale ayuu u doodayaa ama waxaa u raadinayaa xal sidii ay u degi laheyd kii uu isaga madaxweyne ka ahaa 4 sano lasoo dhaafay qalalaase dil iyo isdabamarin ayuu ku hayaa isla markaasina muddo ku dhow 1 sano ayuu bilaa sharci darro ku fadhiyaa kursiga filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee weli waxa uu doonayaa in uu wakhtiga sii dheeraysto bilaa doorasho asiga oo lugaha kaga dhegan doorashada in ay hore usii socoto fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya dani oo digniin culus u diray madaxweynaha wakhtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo maamulka puntland uu hogaamiyey saciid dani ayaa soo saaray digniin ku aadan in dowladda federaalka soomaaliya ay heshiisyo ku soo gasho shirka shidaalka afrika ee ka socda magaalada dubai oo lasoo gabagabayn doono maalinta khamiista ahi shirkaasi oo ay soo qaban qaabiyeen dalal badan oo soomaaliya ay ka mid tahay ayaa lagu soo bandhigayaa
shidaalka dabiiciga ah ee dalalka afrika qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka puntland ayaa lagu yidhi afrika dowladda puntland ee soomaaliyeed iyadoo ka duuleysa mowqifkeedii hore ee 9-kii janwari iyo 11-kii febraayo 2020-ka waxay caddaynaysaa in aysan qayb ka ahayn fulinta sharcigii shidaalka ee la ansixiyey 8-dii febraayo 2020-ka maadaama uusan waafaqsanayn dastuurka ku-meelgaarka ahi ee dalka federaalka soomaaliya iyo hannaanka qaybsiga kheyraadka dalka oo aan weli lagu heshiinin dowladda puntland waxa ay ka digaysaa in dowladda mudaxileedkeedii uu dhammaaday uu hogaaminayo madaxweynaha wakhtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo xilligan gasho heshiisyo aan waafaqsanayn sharciga ee lagu xaraashayo khayraadka waddanka kaas oo ay ka dhalan karto xasilooni darro ayaa lagu yidhi qoraalka sidoo kale dowladda puntland waxay uga digaysaa shirkadaha caalamiga ah in aysan heshiis sharci darro ahi la gelin dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday ee uu hogaaminayo madaxweynaha kursiga jecel maxamed cabdilaahi farmaajo shirkii golaha wasiirada soomaaliya ee 1-kii Oktoobar ayaa lagu ansixiyey guddoonka hay-adda batroolka soomaaliyeed oo loo magacaabay cabduqaadir aadan maxamuud ansixintaas ayaa timid toddobaad ka hor shirka dubai waxaana ka dhashay buubsiiskaasi shaki ku saabsan in dowladdu qorshaynayso heshiisyo ka gaarsiin ah oo laga cabsi qabo in shirkado shisheeya lacago laga qaato ka hor inta aanay imaan xukuumad cusub si kastaba ha ahaatee warbaahinta calansil media ayaa hore u daabacday in ay boob xooggan ku samaynayaan magaalada dubai ama xaraash tiimka farmaajo ee hogaaminaya madaxweynaha madaxa adag ee kursiga jecel maxamed cabdilaahi farmaajo iminka puntland ayaa digniin culus soo saartay dhinaca kale madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaariyo qoorqoor ayaa xalay soo saaray liiska musharaxiinta labada kursi ee aqalka sare ee ku harsan maamulkiisa qoorqoor ayaa musharaxiinta labadaasi kursi isugu aadiyey sida 1 cabdi xasan cawaale qaybdiid iyo cawil nuur cali 2 cabdi cismaan xareed iyo mahad aadan guuleed qoorqoor ayaa sida muuqata liiska aan ku soo darin madaxweynihii hore galmudug axmed ducaale geelexaaf oo sheegay inuu musharax u yahay kursiga uu ugu fadhiyo cabdi xasan cawaale qaybtiidkana digay inaan liiska lagu soo darin xaaf ayaa laga hayaa erey caan baxay oo uu yidhi khiyaamaha ayaa dhici doona haddii aan la igu soo darin liiska wuxuuna sheegay in dagaal beeleed uu ka dhici doono galmudug ma cadda ilaa iyo hadda in xaaf looga tagay si ula kac ah ama in uu jiro heshiis hoose oo arrintaasi lala galay waxaa jira warar sheegaya in xaaf isku sharaxi doono kursiga axmed macalin faqi oo ay isku jufo hoose yihiin taasi oo qayb ka ah dagaalka maalmahan u dhexeeya faqi iyo qoorqoor xogta rasmiga ahi ayaa laga kala ogaan doonaa saacadaha soo socda maadaama uu liiska hadda uusan ku soo bixin master xaaf kursiga labaad uu qoorqoor soo saaray musharaxiintooda ayaa waxaa leh beesha madaxweynaha wakhtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo waxaana horey uga fadhiyey sanader cabdiwaaxid cilmi goonjeex oo isna laga tagay dhinaca kale muxuu yahay ujeedka safarka ra-iisul wasaare rooble uu ku tagayo maamul goboleedyada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa sheegay in mar kale uu safar ku tegi doono gobollada dalka isaga oo booqan doono magaalooyinka qaar ee maamul goboleedyada rooble ayaa shaaca ka qaaday in socdaalkiisa uu la xidhiidho goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka dalka gaar ahaan midda golaha shacabka wixii ka bilowday jimcaha ama sabdiga waxaa diyaariyey safaro aan ku tegayo goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha oo ah mas-uulka ugu sarreeya doorashooyinka ayaa u kuurgeli doona goobaha loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka si uu u qiimeeyo xaaladda guud sidoo kale rooble ayaa warbixin ka dhagaysan doona guddiga doorashooyinka iyo saraakiisha qaabilsan sugidda ammaanka magaalooyinka loo qorsheeyey doorashada ujeedka ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha ayaa la xidhiira sidii loo dardargelin lahaa doorashada golaha shacabka oo haatan si rasmi ah uga bilowday magaalada muqdisho doorashadani ayaa ah mid xiiso badan kana adag middii aqalka sare ee soomaaliya maadaama xildhibaanada cusub ay soo xulayaan ergo gaaraya 100 xubnood si kastaba soomaaliya waxa ay weli ku jirtaa xaalad kala guur ahay oo ka dhalatay daaha doorashooyinka dalka ee 2020-ka kuwaas oo haatan maraya meel wanaagsan si kastaba ha ahaatee rooble waxa uu qorsheynayaa safarkaasi dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka